dhammaan martida sharafta leh ka soo qayb gartay gashay barnaamijkan runtii la rabo in lacag loogu arooriyo isbitaalka weyn ee ku yaala degmada Garbaharey ee gobolka Gedo dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad uga xumahay inaan maanta halkaa idinla joogin oo ka qayb galin barnaamijka anigoo dhexdiina jooga waxaan joogaa Itoobiya shir waxaan soo aaday wasiirada Afrika oo dhan ay soo wada aadeen runtii oo looga hadlayo talaalka iyo arrimaha la xiriira waa ii saamixi weysay waqtigayga inaan ka soo tago shirkaas idinka idin imaado laakiin waxa runtii aad ila weyn barnaamijka maanta meesha u joogtaan ee arrimaha rabtaan inaad Soomaaliya caafimaadkeeda xoog qabataan gaar ahaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo runtii in badan adeeg caafimaad oo tiro leh maxaa la tayo leh aanan haysanin dadkana dhibaatooyin badan ay kala soo kulmeen arrinta daraadeeda waxaan aad ugu faraxsanahay reer Gedo iyo asxaabteeda iyo walaalahooda inay u istaageen maanta inay wax u qabtaan dadkooda ka soo jeeda gobolkaasi runtii waa dareemi kartaan qofka aanan haysan adeeg caafimaad dhibaatooyinka uu leeyahay gaar ahaan familiga dhibaatooyinka uga iman kara dhulku deganaa ama gobolku deganaa ama degmadu deganaa dhibaatooyinka qofkaasi uu keeni karta iyo dal ahaan dhibaatooyinka runtii anagoo dhan na saameyn karta oo ah qofkii uusan waxba qabsan karin shaqaysan karin ku wareersan ama u dhibaataysan inuu adeeg caafimaad helo marka in isbitaalkaas la dhiso adeeg caafimaad oo tayo leh la helo waxay caawinaysaa qofku familiga ka soo jeedo waxay caawinaysaa degmada marka uu qofkaasi u degan yahay waxay caawinaysaa gobolka uu qofkaasi ka soo jeedo iyo wadanka uu qofkaasi ka soo jeedo runtii waxa kale aad muhiimad u leh oo rabaa inaan wax ka dhaho magaca isbitaalka waxaa loogu magac daray marxuumkii Maxamed Siyaad Bare oo ahaa madaxweynihii hore ee dawladda Soomaaliya runtii waa qofkiina baray qiimaha dawladdu ay leedahay waa markaan soo korayay waa dawladnimada aan soo arkayba waxay ahayd dawladii Maxamed Siyaad aad ugu faraxsanahay magaca Maxamed Siyaad Bare in la siiyay dhulkii uu ka soo jeedayna maanta ay isku taxluujiyeen dadkii ka soo jeeday isbitaal inay u sameeyaan dulal badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii dhibaataysan oo u baahan in loo kaco loo gurmado waxna loo qabto marka waxaan rajaynayaa tusaale inay noqoto ayaan dhaweydna waxa gobol kale wax loo raadinayay loo sameeyay haddana waa gobolka Gedo inay Soomaalidu iyada u istaagaan dadkooda inay wax u qabtaan awood ma laha dawladda ay runtii wax walba iyada hadda ku qabato oo waxaan ku tiirsanahay ururada caalamiga ah oo caafimaadka adeeg caafimaadka bixiya marka waa arrin aad u wanaagsan ku dayashana mudan in dadka Soomaaliyeed ayagu isku tashadaan danahoodana ayaguna qabsadaan marka waxaan rajaynayaa inaad runtii arrintan inaad ku guuleysataan aan arko gobolka Gedo isbitaal leh mardhow iyo gobolada kale oo u dhowba inay iyagana helaan sidoo kale dad u istaaga adeegooda caafimaadna wax ka qabta وسلامتهين وإذن لجوجان يدهان يجينا رالي هذا إن هذه كل سوق الجلوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تسندين طبعا